رأي نقالنا والمقعة هي هذا مصطفى ايه لا تستعجل ايه حاجة لو كنت واحد نقال يا عمر وين حاجة القدرة يا عمر هذا حاجة القدرة ما المولي أحمد الله نقال ما رجال بوك قبل واو يراو دقال وعروبو هذا لاقي مركب كموس قاعد على حاجات كده مركب بعض وأيوة سنة صاروا بنجوا على ما رجال ما كده ما المولي دقال مقلبيس موس كانوا محوية صوت موس اللي مجرد موضع أنا وصل يكون شيء حالته وانت قاعد تشوف قولي حالتي أنا شكينا أقول دقيقة سكة أنت دقيقة كل لا تجي ما تجي انت هاي اوكي ما يقول يدنا عايش كان حاسس هاي انا كان عندي هي ما حد غوطها اليوم صعب هذا بلدها ما يواش كده مسخشتها شركة اقوى اقوى في سيادة فيها هي مالك استيجوغا ها في سيادة اسبيتال هي كواس واسكيانا ايوه في عين هاي هذه واحد كانوا تتمنى شغالة ما قدرت يمكن دي من ذاك لا مقال اسكرلا والله اسكرها واسك الصومالي كور سؤال ستاشي هذا واحد مرة يخلون كذا سؤال ما ده سؤال يا ما ده سؤال بلا دولة ايه دولة مرة بلا اكل بلا أكل بلا ولماذا تتكلم بالعربية الآن؟ ولماذا تتكلم بالعربية؟ والله أنا لا أتكلم عربي شوية لماذا؟ شوية حتى شوية مراكين عربي كلام بيجي هي الكلام بيجي ما قلت وحيد ولكن أنت عربي ولا؟ أنا أنت صومالي والله أنت صومالي ولا؟ أنا صومالي أنا صومالي لا تعرف ولا تنحى يولي لا ما تاسو ودي سدي لا بس waxaa haboon inaad tiraahdo kama jawaabi karo waan jeclahay inaad tiraahdo way mar walba Yurub waan jeclahay Holland waan jeclahay marka jinsiyada qaadidina waxa rabtidaas ka sheegaysaa ما نيكس ديسو مراي انا يا رسول الله انت انا وصل لك انت هو معمول شيء يعني انا قاعد قلت Holland gaaraan هولند gaaraan sababtoo dhulkayga jajaban maatiin nooya hadda sidii waa sida ugu soo dhawaa ya marka dhulkayga nabad maaha marka wadanka ku nooshaa waa jeceshahay Soomaaliya reerka ma Netherland I love Netherland okay boqoradaan u diri doonaa videoga boqoradaan u diri doonaa boqorada waxaan ku noolaa naaskeeda وخير ولو شيء أنا أدري لك أي ناس كذا كلنا ناس كذا أدي ما بيجوا إسماعيل هاي حسب ما يكتب تسمع ما تذكر على سلامات وحنا سمعنا في سنة هذه الشيء والله جيا حاجة سنين جيو هاي وكا ما كورنا دموع سلام أي يا حان كله هذا تبغى شيء كذا waxaan ku sheegayaa horta warra waa salaantay oo warra ina ayaha ina dad badan ma ku aqoon inta dawladda kan joogtay arunta leedahay noloshaada sida warra ugu dagaalamaysid siyaasad waxa qabtid fikrad waxa qabtid noloshaada iyo raay ahaan u sheeg dadkaaga ilaa qolo oo isxamar baa kay mid xabar ku dhamaatay magacayga waxa la yiraahdaa Maxamed Cabdi Bootaan wadanka Holland ku noolahay waxaan leeyahay 3 ilmood wax badanna waa ku noolahay waxaan jeclahay horumarka raacda in aan ka shaqeyno horumarka raacda qofka kama shaqeyn karaayo anagoo dhan baa ka wada shaqeyn kareen ilka wada jir bay wax ku gooyaan tiraada Soomaali marka hadii ay dhacdo in cajaladaana dad raac ay fiirsato khaasatan
dadka dhulkeena dhabad iyo dhulkaas galinsoor ee wagaracda ay ku badan tahay degan tahay iyo odayaasheedii fadlan intaad isku noqotaan mustaqbalka ilmaheena aan ka fikirno iyo wixii soo socda in aanu noqono dad jiritaankooda ka shaqeeya haddii kale jiritaankeena waa baaba'ahaya anugu intaasaa uga baxay anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Fawzi Cali Dhubad jaamac Al-Faruuq marka waxaa halkaa ka salaamayaa dhammaan dadka ehelka wagaracda Soomaaliya jooga marka waxaa leenahay aan ka talino arrimaha gaarka ah ee wagaracda si aan ugu qabano marka intaasaan uga baxay hadda waxaa kusoo dhaweynayaa Qaasim Caliwood أحمد كلاوي آدي آد بانو فرحسن حيمانتا آدي آد بانو فرحسن حيمانتا اسكو مانتك عن اسكو نميت قيمها يقايها وين إليه ده أنا أقول وكيف اسكو سلامة دار هلو ruuxaantii sida wacyi maanta ugu jiro waxaa jirta in dhammaan Soomaalidu dhinac kasta ay qayb kasta oo ka degan tahay ay muddo gooni xisaabtamayso xisaabtankaas oo ah nin walba ciyaar lahaa bulshadiisa iyo waddanka gudihiisa maanta anagu booskeenii waa maran yahay markaas ayaa darteed waxaan jeclaysanay maanta in sidii san lahayn aan xilliga u qaadano aan isku nimaano dhammaanteen aan xagga siyaasadda hadday tahay xagga bulshada hadday tahay xagga deegaamaynta hadday tahay marka dhammaantiin waa salaamantiin waan ku faraxsanahay imaamka xasan maanta noo yimid iyo in ilaahay ku dhigo mid aan ku guulaysano oo mustaqbal weyn loo sameeyo waa lagu arkayaa soo ma jeed أروح ما كفتميو ما كفتميو دبل بالله دبل على حال سجلين أما كلام كذا وكا